oo saacaddu ma saddex riiba mise waa afartii ma juusba waa sidee wey waa saddexdii way saddexdii buu maqan yahay ilaa xilligan oo nuwaaqalka maxaa ka dhex qabtaa alla sidaan yeelo ma garanaye alla calafkaygii ma wuxuu noqday nin saddex habeen ma soo hoyda allayo anu sida waa inaan ka tashadaa maanaa karayaba waayo anaga furu anaga maxaad tidhi naa waa aniga iga fur waa aniga iga fur anaa qalbi adaka kaama furayo naa yaa iga da ciyaarta dee waa wakti dambe ciyaartu waa kusidee naa igama furaysi war maanta oog baan kuri kaa furi maayo yaa waana kaa furay naa maa iga fur oo leeshte naa waa wakti dambe hortaan soo galay iga furyaa waktiga dambe maxaa ku wada admaad xishootid haa waa diiday haa waa ku diiday waxaad kan samee jaamacu jaamaca salaan ma haysaa war islaam tiiban khaatiyan ka taagana idi xabad baa ka jabana iska keeg maxamed waa ku dhiciyey alilaah iga badbaad ma niman gar feerkiisa garaya dhug kunba kugu siin mayaahe aqalkaad iga furlaabay ma aabbahaa baa lahaa waan aqalku aabbahay ma lehe aniga anigaa laygu qabaa oo adaa igu qabee aniga yaa iga mas-uula aniga oo aqalka yaa ka mas-uula aniga un weyn oo ubadka yaa ka mas-uula dee waa aniga dee haddaad adigu mas-uul naga tahay saacaddan aad saddexda imanaysid waa ku sidee mayaahe maxabaa kaasiya saacaddan adii qabanaysaan u eeramiya mayhii waan iska barjeeyey waa kan waxaan macawiista waan istaayay tuwaalkiiba ma tahaliil bana cabbe xagga finis ma saas kaga soo reersanayay fenisa wa iska dhacday saacadduna waryaahe waryaa aqal dhan baad mas-uul ka tahay oo reerdhan baad mas-uul ka tahay ma sidaabaad aniga igu qabtaa oo dulirdii fenis weliba aniga ii sheegaysaa waxaan kuuli labaatan biloodba guuxaaga waad ka badisa ma aniga amba sii dumar loo qabay aad u soconi amba aqalkii aabbaaba taga kuu sheegano warya aabbay hagaadhin baan kuuli anigana imahan jabi kartid ayaadaabbahay hooyaday baa nool iyo walaalahay aniga atiya maka taagane san kuma waa mise sanad waxaan iska aamusannaha una siday doonto samayn la wax la gaariba saddexdii baa socotaa ma tahaliil baadaanu jaad balcurayma haddaad doona sii sheer maa iska sooyan iyadnaa iska socota